قبل لحد مغليسة بل واحد نوشيك تا هل كانت جوكان يدبات ذات لكولان كان أنا واحد من سعود عربية قارهان جد حافظ الرياضة جوكنا قميسي كان بني أفهمان نغسوا وتخيانا نغسوا وزمر كاميشا نغكين أفر الواتك ساق قميسي تمي أولي فلفولي نالين لحوغان نغكيني dhibaatooyin kaas aad la kulanteen hadii aan mid u kala qaadno gabdhaha la kufsaday oo aad noo sheegtay oo idinka idin ka midka waa imisa ruux abowad Soomaaliya maanta loo arko kufsaday rigi kararta ma ku jiraan badana waxa waa indonesianka iyo kuwan kale masakiinyaashe aad la kufsaday Soomaali inkastoo dad isku xiran ay ahayn maanta لكن gabadha joogay waxay u dhigeen inay xafartay niyad ee qofkaan ee hal mar waa joogayna ay tahay haye marko laadmeeshaana ku jirnaa dadkeena ehelkeena waxba naga ma ogo telefoon nala ma ogola fari labaatan saac niman oo labaatan jiryaal waaweyn inaan qolal nagu soo xirtaan tumaayeen sida ari oo kale marka shaqada markii hore la idin geeyay dalka Saudiiga la idin sheegay maxay ahayd أنا الأول شقل صومالي كون نوصل بني وحان الداي صومالي سانا جرت برقرام أو أفر لا تكسع استريحة كنولاني سين وصو شقل سنسين لو السنواي حل سنواي صول لابني سين خلدي العقا وفصحة نرسينا حاجي كان يلقينا وحفو نيقو ميتنا يملهن تليفونا نرسي أمان تقرونك نيقل بجينا يدسو عربا نيك لو ولاني سيقوريه نيك الجيز بريك الجيز سنسدك أنا الداي هيا مركا حق مركا تكتان ولا إذن جينا محاض لك ولنتين حق مركا تكتان ما عندك قرون كسو ديجيني هيا ما عندك قرون كسو ديجيني وحا قد بضان لباتن يو اللب الروح عادي اللب قروة نلوسو كلابو القروب وينك سو هرين قروب نوية دمبيا عاني قروب كدنبا كل جري maalin ci nala soo wadin waxa la kulanaba ina gumeysi sida nala soo wada guriyaan uu lixire haye guriga saddex daba qos saddex diyaana uu lixire moobeelo soo aruuriyaan allah moobeeladii oo wadamadeena kalmaan nala ay ku jirna naga la qaaday haye bas markii daba moobeelada naga la qaadan gabiida moobeelada ay dhiibeen maxaa waay meeshan saan maxaa waay shaqo guriga sugeen qof walba markoo dhaane ماشي أفر الواتك تاع قميصي صبحي على السيد أنا نقول كي كنا نلا تعادي أنا نقول شو أدي خو نقول شو أنا لكما واقرتي مركا حردا سألت كجرتان محال لجو قبتا إذنك مركي صبح دي صوت وستان ما حال قبتان ما الله إذن تببرا مشتق سجيال باتين ما أنت من نمن إن على عرب ل تحجوا عن وحص ومال أم وحص فارد أو نود تحجوا عن ملا مال تنسوا لنا حال الله Soomaaliya meesha joogto safaarada joogto dad oo waxa tiin oo qaraabo oo micna oo madax soo dirtay cid wax leedii karta malaan ilaa ay haddana wax Soomaaliye sheen masar Soomaal magaceeda ku diimoonaago muamalka dadka cumaasha ah ee lagu dhaqmo wadanka Saudiiga inay ma aad u hooseeyso taas waxa ka sii daran waxyaabo kale oo xadgudub ah ayaa ka dhaca xadgudub kaas oo gaarsiisan ilaa ay la dilo oo waxna loo raacan marka waxay la tahay annaki gabdhahan waa sharafkeeni waa karaamadeeni ee caailada guriga gabadha ayaa sharafkii caailada haysa karaamadii umadana ayada haysa marka gabdhahani in lagu farxumeeyo oo lagu dulleysto ee wadanka Saudiiga annaku raali kama noqon karno dawladana waa ka xunahay meeshaas inay qatif ka gashay inay ka noqoto intaan la gaarin intaan kumayaal ayna dhibaato la kulmin oo laga soo tuurin dabaqyo oo lugaha laga xirxirin sidii adoomadi ee midan jaamacadda carabta waxay la tahay jaamacadda carabta haday sharci leedahay sharcigaas uu dhowray ahayd laakiin waxa muuqata jaamacadda carabta inay banoo haysan in jaamacadda carabta ka tirsanahay tani runtii anaga dayladaan seeda balmahambo ee dhigayna ay ku soo dhacaysay maadaama arin nagu cusub oo ugu baahay ahay habla Soomaaliyeed oo shaqo siir wadamo kale oo weliba dunida carabta ee gaar ahaan qofka Saudi Arabia in loo qaado halkaasna kafiilo oo ay ka noqdaan kambaniyo sii hadda marka ayada awalba iska jiray shaqiyo fara badan iyo aragtiyooyin kala duwan hadda waxaa soo kordhay in la leeyahay hablo badan oo Soomaaliyeed ayaa la kulmaya tacadiyo oo dhinac kasta oo jirka oo sharafta ah oo maanta karaamada oo xuquuqda ah tacadiyadaasi waxaa soo geli kara waxaan diinta Islaamka ku banaan marka qeyladaasi safaarad Soomaaliyeed ayadoo qaar xogteeda runtii ay hayso oo dad runtii badan ee ayada cabashadaasi ayay soo gaarsiin
siinayaan meelaha ayay isleeyihiin waa ay mudanyihiin inaad maatay la gaarsiiyo qoysaskooda ayaa annaga waxay nagu soo gaartay in maatay meelo adha iyo maatay gabdho soomaaliyeed oo la geeyey inay arrintaasi siyaasad gumsiiyay ay u taabatay xanuun badan.